xarunta daraasadka siyaasadda ee Soomaaliland ee loo soo gaabiyay CBA ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen kulan ballaaran kaasi oo lagaga hadlayay doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaana kulankani ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cid engineer Faisal Cali Waraabe masuuliyiin iyo aqoonyahanno kala duwan ugu horreenba waxa kulankaasi ka hadashay Hibaaq Ibraahin oo kamid ah masuuliyiinta xarunta daraasadka siyaasadda isla markaana sharaxday ujeedka kulankani marka ujeedada aan leenahay waxa weeye maanta bal in la eego ogolyaasha deegaanka xaaladda ku sugan yihiin iyo halkay laga socon karaa maxaa la sameyn karaa sababtoo ah haday tanada jirto hadhu waxay keenaysaa in golayaasha kala nimid walaabeed iska fadhiyo hawsha iska sii wato iyagoo sharciga laga talaabsanayo haddii aan eegno muxuu hayaa extension iska guurtidu samaysay ama mudugulinaha samaysay guurtidu markaan eegnay maba muxuu hayaa jixraac la sameeyay dhaatada inta life la ogyahay waxay sameeyeen 30 jeer bay sameeyeen extension ku sameeyay doorashooyinkii oo aan inna xilligood lagu qaban tusaale ahaan guurtidu extension kooda waxay naftooda u sameeyeen 10 jeer ilaa iyo muxuu hayaa 1997 golayaasha wakiilada iyagana 10 jeer baa iyagana loo sameeyey madaxweynaha isagana 7 jeer baa la sameeyey extension ama mudugulin loo sameeyey golayaasha deegaanka 3 jeer baa loo sameeyey taa macnaheedu waxa weeyaan golaha guurtidu waxay samaysay muddadii ay joogtay intii Soomaaliland ay jirtay 30 mudugulinood bay samaysay oo ay ugu dambeysay tii golaha wakiilada loo sameeyey ay iyaduna kordhisatay marka 30 jeer bay Soomaaliland samaysay mudugulin oo aan waxba xilligeedii lagu qabanin sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeeday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cid engineer Faisal Cali Xuseen Cabdiraxmaan Cadami Cabdi Cali iyo waliba Sucaad Ibraahin waxaanay falanqeynayeen golayaasha deegaanka ee Soomaaliland waqtigoodu dhamaaday isla markaana aan wax mudokordhin ah loo sameynin waa halka kaliya ku dhashaan xisbiyadooda marka iyadu way ka duwan tahay iyadu it's mother of democracy sidoo kale waa hooyadii dhalaysay ee xisbiyada inaan oranayno iyana oranayno doorasho deegaan baa dib u dhacday sheekadu way ka weyntahay marka soomaa waa democracy-gii oran ba waxa u rahmeen ba doorashada waxa u rahmeen dimuqraadiyadii oran because dad baa doonaya xisbiga furtaan xaq bay u leeyihiin so xisbiyadii way dhalanayaan marka 10 kii sano mar bay dhalanayaan macnaheedu waxa weeye inaga waxay ku beegantay marka xilligay dhalanayeen 2002 alif ayaa la siiyey liisanka imika haystaan xisbiyadu wuxuu ka dhacayaa liisanku 2022 ku dhacaya 2022 ku dhacaya 2012 baa la siiyey sooma marka waxa weeyaan iyaguna ma nokorri oran doonaan xisbiyadu laftoodu marka ka dhaca shan cad oo xisbi mucaarad ama mid muxaafid leeya oo golaha deegaanka isweydiinayo maxaa waqtigoodii laga yeelayaa dhacay may dhicin marka anigu wuxun baan u qaatuun af la iska isticmaalo la yidhaa kor u hay waxaa laga warwareegayaa 2022-ga marka xisbiyadu ay waqtigoodu dhammaanayo baa qolo waliba intereskeeda ha isku bilaabin horta inta aan isuulinaysid bay qola isleedahay intaad suubinaysa inaad soo bixi doonto 2022-ga qolana waxay isleedahay wax kugu soo baxaya waruma haysida horta bal ha isku soo furin mooska oo iska ilaali inta 2022-ga aad gaaraysid si kuwan aad u xidid marka bahaladan kor baa loo hayaa consulkan maanta jooga looma kordhin shuruucdeenna waxa ku taala hadduu waqtigoodu dhaco loona kordhin waayo doorashana dhici weydo intay suuro gelayso waa in lagu wareejiyaa xogayaha dowladda hoose inuu sii maamulo mid kalena waa la samayn karaa de madaxweynuhu awooddaa wuu leeyahay meeyarku meel gaara iyo meeyar ku-xigeen inuu magacaabo midna may dhixin maka marka waxa weeye baa sharci ku fadhiyan kuwii hore waxa loo macmali jiray be kuwa waxba looma macmalin marka waa de inaynu nidhaahaa arrintaas waa bilaa sharci waanu ku qaylina waa bilaa sharci waa bilaa sharci waa bilaa sharci waa bilaa sharci baan leenahay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa.